السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ما لونك سنتا الملك ملك ستود دونين نقل سعطان رفا لنما خميسة بشة هجيني ورنوا كوبية ومسانة دلبتكون يافري لاتنكا قد بدأت برامج كيناكم وحاكم ciidamo aad u hubaysan oo la sheegay in uu mahad cambaashe wato oo magaalada lascaanod iyo weliba gobolkaasi soolba howlgallo culus ka bilaabay wararkii ugu dambeeye naga soo gaaraya ayaan eegi doonaa gobolkaasi sool iyadoo maalnimadii shalay ilaa iyo haatanba ay xiisad ka taagan tahay magaaladaasi laascaanod ayaa wararka qaar waxay tilmaamayaan in guud ahaanba ciidamadaasi u wato mahad cambaashe uu doonayo in uu howlgallo kala duwan ka sameeyo magaaladaasi duleedkeeda iyo weliba deegaanada ku hareereysan xogihii ugu dambeeye naga soo gaarayaa gobolkaasi sool ayaan soo qaadan doona iyadoo la soo tabinayay sidoo kale in ay sgarabsanayaan ciidamadaasi madacanbaashe iyo weliba ciidamo dhanka ethoobiya ka socda kadib heshiiskii dhexmara somalilan iyo etoobiya ee dhanka milatariga ah oo la sheegay in iskaashi xoogani labada dhinac haatan ay sameynayaan iyo qaar ka mid a xildhibaanada dowlada federaalk ee soomaaliya oo mooshin ka gudbiyay xukuumada soomaaliya mooshinkaasi oo uu aqbalay guddoonka baarlamaanka ee soomaaliya mooshinkan ayaa waxaa la sheegay in ay guud ahaanba ku codsanayaan xildhibaanadaasi in la horkeeno golaha baarlamaanka ee soomaaliya heshiisyo ay dowlada soomaaliya la gashay wadamo fara badan oo ilaaiyo lix heshiisa kuwaasi oo amniga khuseynaya kuwaasi oo la sheegay inay dowlada soomaaliya la gashay wadamada ay kamid kayihiin imaaraadka iyo sidoo kale wadanka itoobiya iyo wadamo kale oo xitaa masar haatan ay ku jirto oo la doonayo in lagaga gud ahaanba difaaco soomaaliya a in itoobiya ay gud ahaanba ku yeelato deked badacas arrintaasi oo masar ay u arkayso gudhaanba halistii ugu weyneyd ee wadankeeda soo fuud saareysa iyagoo markii hore isku hayay biyaha niil ayaa haatana waxay isku haynayaan guudhaanba gacanka baabul mandam ilaa iyo suways oo la sheegay in saameyn aada weyn ay ku yeelan doonto haddii dowlada etoobiya haatan isafgaradka dhexmaray somalilan iyo itoobiya uu hirgalo wararkii ugu dobeeya arrimahaas ku aadan ayaan soo qaadan doonaa qodobadaas iyo qoobo ka faafaasanyad barnaamijka ku maqli doontaan saaxibeel soo dhawaada aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya gobolka sool ayaa sheegaya in ciidamo uu wato mahadacambaashi taliyaha sare ee katirsan ciidamada somalilan isla markaana gobolkaasi isagu u xil saaran ayaa waxaa gudahaanba la sheegay in howlgallo kala duwan ay bilaabeen isaga iyo ciidankiisa howlgalladan ayaa waxaa guud ahaanba lagaga hortegayaa in gobolkaasi sool ay dharaaqyo ka sameeyaan ciidamo la sheegay in uu wato cabdimadoobe kuwaasi oo beryahan dambe la sheegay inay dharaaqyo ka wadeen iyaguna gobolkaasi sool waxaa sidoo kale ciidamada mahad cambaasha ay ka faa-iidaysanayaan isku dhaca haatan iyo weliba khilaafka soo kala dhexgalay qaar ka mid a ciidamada khaatumo oo ku dagaalamay shalay magaaladaasi lascaanood duwleedkeeda waxaana ilaaiya haatan la sheegay in xiisadu ay taagan tahay walow labada dhinac uu soo kala dhexgalay maamulka magaaladaasi lascaanood oo ilaaiya haatan isku daeyeya inay guud ahaanba xiisadda iyo colaadaasi demiyaan isu soo wada duubo waxa ay u muuqataa in mahad cambaashe uu doonayo inuu fursad ka helo guudahaanba dhanka khaatumo fursaddaasi oo uu magaaladaasi laascaanood ku geli karayo mar kale walow somaliland haatan xoguhu ay tilmaamayaan inaanay u qorshaysnen in magaaladaasi lascaanood ay xoog ku qabsato waa sida dhanka somaliland xogaha naga soo gaaraya ay sheegayaan somalilan ma doonayso in magaaladaasi lascaanood ciidamadeedu ay si xooga ku galaan waxaana somaliland ay doonaysaa inay sugto fursad ka mid a fursadaha soo mari doona ooay rabto in magaaladaasi ay dib uuqabsato lama oga sababta rasmiga ah ee siyaasadan ay somalilan isticmaalsoismarkana gudahaaba laascanod ay u diidyso in awood milatr ay ku qabsato cdamada somalilan ayaan awoodi karin inmagaaladaasi ay gacanta kusii hayaan mise waxaa somalila ay diidysaa in gud ahaanba cadaawad cusub ka abuurato gudaa magaaladaslscaanod aydoonso in ay xukunto arimaaas kala duwan ayaa kasoo baxayasababta somalila ddaa ay si xooga ku qabsato si kastoo xaalku adaba somalilan haatan guud ahaan uma sahlanaan doonto in magaaladaasilaas canod ay qabsato amaay si xooga ku qabsato maadaama ciidamadeedii horeyba looga soo saaray haatanna ciidamo guud ahaanba ku filan magaaladaasi <coughs> ilaalinteeda ay ilaalinayaan haddii aanay iyagu gud ahaanba waxyaabo kale soo kala dhexgelin sidii ciidamada somalilan ku dhacday shan aatankii augost oo loga soo saaray saldhigii weynaa ee gooja cade ayaa laga cabsi qabaa in ciidamada khaatuman ay ku dhici karto oo guud ahaanba mar kale iyaguna intaiskhilaafaan ay halkaasi ka faaideysan karayso somalilan oo ciidamadaasi kala qaybsamay guud ahaanba haddii weerar lagu qaado waxay noqonaysaa in arintu ay si kala noqoto waxaa dhinaca kale saameyn ku yeelanaya puntland oo iyaduna doonaysa in ciidamadeedu ay dib ula baxdo maadaama saciid cabdulahi deni mar kale uu soo laabtay oo gud ahaanba xukunka maamulkaasi puntland uu kusoo noqday madaxweyne ku-xigeen cusubna uu yeesay madaxwene ku-xigeenkii hore ee maamulkaasi puntland karash aaawaxauu ahaa guud ahaan ninkiisoo abaabulayay in puntland iyo khaatumo ciidamadooda laysku milo oo guud ahanbaay wada shaqeeyaan labada dhinac sidoo kale asad ama genrl asad ayaa isaguna kami ahaa dadkii ka qeyb qaadanayay guud ahaanba dagaalkii magaalada lascaanood waxaa mas-uuliyiintaasi oo dhanba ay ku hadreen doorashadii kala duwaneyd ee maamulkaasi puntland ka dhacday ee siciidani lagu doortay arrimahaas ayaa guud ahaanba saameyn ku yeelanaya dagaalka iyo weliba colaada ka taagan gobolkaasi sool puntland haatan waxay ka shaqayn doontaa sidii ay u kala bixi lahaayeen khaatumo iyo iyaga waxaa sidoo kale odayaasha khaatumo la sheegay inay codsiyo kala duwan u gudbisteen madaxweynaha maamulkaasi puntland siciidani codsigan oo ay ku doonayaan in guud ahaanba ay kala guuraan oo labada dhinac ay kala baxaan inkasta oo xildhibaanadii kala duwan ah ee khaatumo ama deegaanadaasi ay puntland ku darsatay oo haatan ay kuraas taha ku matalayaan haddana ilaa iyo haatan waxaa la dareemaya in khaatumo aysan ku qanacsaneyn inay maamulkaasi puntland kasii mid ahaadaan sidoo kale dowladda federaalk ee soomaaliya ayey warwar ka qabaan khaatumo in aqoonsi rasmi ah ay siin karayso waxaana wararka qaar ee kasoo baxaya deegaanadaasi ay sheegayaanba in dadka qaar ay u arkayaan in maamulkaasi puntland laga sii mid ahaado oo xiligan khaatumo aysan dhinacu istaagi karin waa tahay haatan anegna wararka laga soo gaaraya magaalada muqdisho xildhibaano ka tirsan dowlada federaalk ee soomaaliya ayaa waxay mooshin ka dhana xukuumada u gudbiyeen golaha shacabka guddoonkiisa guddoonka golaha shacabka ayaa aqbalay guud ahaanba mooshinkaasi loo soo gudbiyey mooshinkan ayaa la sheegay in xildhibaanadan ay kaga codsdeen xukuumadda in la hor keeno heshiisiyo is-afgarad oo ay gaadhay dowladda federaalk ee soomaaliya isla markaan ay la gashay ilaa iyo lix waddan waxaa waddamadan ka mid ah waddamada imaaraadka carabta iyo sidoo kale waddanka ethoobiya waxay sheegeen in guddoonku uu aqbalay mooshinka kadib markii uu dhowaan soo baxay qoraal lagu beeninayo mooshinkaas haddaba waxaa lais weydiinayaa maxay yihiin heshiisyadan a dowladda federaalk ee soomaaliya la gashay wadamadaasi kala duwan ee ilaa iyo lixda dowladood a itoobiya iyo imaaraadka carabtana si gooni ah loo xusay imaaraadka carabta iyo weliba ethoobiya waxyaabaha sida goonida loogu xusay ayaa waxaay yihiin in ethoobiya iyo imaaraadku ay ka wada shaqeynayaan guud ahaanba heshiiska isafgaradka ee dhex maray somalilan iyo ethoobiya imaaraadka carabtu waxa u muuqdaa inuu dhabarka u jeediyay soomaalida haatan ama dowladda federaalk ee soomaaliya islamarkaana uu doortay dowlada dalkaasi ethoobiya muddo dheer oo imaaraadka carabtu uu soomaaliya la jilay xiriir beenaad aan luga badan ku taagnayn isla markaana imaaraadku uu soomaalida u maleegaya xarkaha sharta oo uu doonayay inuu usoo raaco dhanka waddankaasi etoobiya ayaa ugu dambeyntii waxa uu ethoobiya gudahaanba kusoo hogaamiyey qeybo kamid ah biyaha soomaalida gudahaan markaso duubo inkasta oo dowlada somalilan ay ku qanacsantahay haatan heshiiska ay la gashay dowlada etoobiya haddana waxaa wararka qaar ay tilmaamayan in somalilan duruufo kala duwan looga faaideystay oo ah duruufaha haatan somalilan ay wajahayso oo dhanka colaadaha iyo waliba dhibaatooyin kala duwan ee gobolka sool laga aasaasay ama laga bilaabay oo sidoo kale imaaraadka carabtu lasoo sheegayaba inuu qeybka ahaa colaadaasi iyo gud ahaanba qallaasaha laga abuuray gobolkaasi sool oo

iyo waddanka imaaraadka carabta iyo eritria ayaa la xasuustaa in guud ahaanba ay jeebka isku riteen wakhtiyadii sagaal iyo tobankii ilaa iyo labaatankii inay aada iskula shaqeynayeen ilaa laga soo gaado koob yo labaatankii waxaa arrimahaasi kale duwan la sheegay in la maleegayo wakhtigaasi oo xiisada gobolkaasi sool iyo weliba arrimo kale oo somalilan gudaheeda lagu khalkhalgelinayaba ay wadamadaasi soo maleegeen isla markaanaah ugu dambeyntii ay ku guuleysatay dowladda etoobiya ey imaaraadka carabtu in ay somalilan duruufahaasi kala duwan ee xilligan soo foodsaaray looga faa-ideysto akhiyaarta sharafta leh howda nagala socoto uu taniyo kulanti dambe nabadgelyo